wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana uu sidoo kale uga digay haddii ay dhaliilaan in ay dhacdo xildhibaano gaargaar u baxa isla markaana ka soo horjeesta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu u jeediyay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle haddii ay dhaliilaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ama uu gudan waayo waajibaadkiisa in ay la socodsiiyaan mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle si xal looga gaaro waa kan wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka hadlaya arrimahaasi waxaan leeyahay la shaqeeyo mar walba waxaan leeyahay baarlamaanka Hirshabelle madaxweynaha ku xigeenkiisa la shaqeeyo wixii hadda madaxweynaha ay isku fahmi waayaanna wariyayna koox dhan la email u guliyaan kooxda kale subax damba waa ay dhihina aan iska soo gaarno ha loo yeeraano ha yiraahdo war madaxweynihii sidaana kula shaqeeylayna yaa laga qabana ama shuruudahan uu buuxin waaye inuu buuxiyo ballan qaada hal yiraahane sidii qadadii inuu ku soo boodin sidii qadadii waa ku soo booday hadalkan wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa imaanaya xilli magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle shalay lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle